kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo dalmaha media ee qodobada wararka caawa kuwada ugu door karoonna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale baaq culus u dirtay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland midowga musharaxiinta Soomaaliya oo mar kale ku baaqay bannaanbaxkii hore ka weyn iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliya uga digay inay is hortaagto dowladda dalka Turkiga oo war culus ka soo saartay xaaladda dalka Soomaaliya iyadoo baaq culus u dirtay madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka oo cadaadis xoog la saaraysa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Siciid Dani oo shaaca ka qaaday sababta uusan uga qaybgalin shirki uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo isagoo oo sheegay inuu lafihiisa uga cabsanayo qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisle ayaan wararka ku daawan doontaan halkani waa dalmaax media wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka waa 22-kii bisha 2-aad 2021 ayaan ku bilaabo wararka islamarkaana aan ugu horreysiiyo atooyada Soomaaliya ayaa maanta fariin culus u dirtay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyadoo oo ka dalbatay inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay uga qaybgalaan shirka uu shalay furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraal ka soo baxay Filo Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaaliga Soomaaliya ay mar kale u yeerayso madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si ay ugu biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedinta iyo si ay iskula meel dhigaan guddiyadii farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-16-kii bisha February 2020. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo oo ka duuleysa baa la yidhi baahida loo qabo in dalka doorasha loo jiheeyo waxa ay xal u aragtaa inay dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhammaystirka geeddi-socodka doorashooyinka dalka looguna gudbo marxaladda hadda lagu jiro ee wadahadalna lagu dhammeeyo iyo isqancin wixii la kala tabanayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagu weli ku adkaysanaya shirkii uu ka furay magaalada Muqdisho kaasoo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay ka soo qayb galaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa qoraalka lagu yiri waxaa ka go'an in la jiheeyo doorasho lagana miira dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho habraacyadii lagu dhammaystiray fulintii heshiiskaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shalay furay shir ka dhacay Filo Soomaaliya kaasoo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha iyagu hadda ku sugan Muqdisho ee Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sababta uga soo qaybgali waayay shirkii uu 19-kii bisha 2-aad 18-kii bisha uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya shirkaas oo ay ka qayb galayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada isla markaana gobolka Banaadir uu ku weheliyo ayuu xalay Dani oo khudbad ka jeedinaya magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxa uu si cad u sheegay sababta uu shirkaasi uga soo qayb gali waayay Dani waxa uu sheegay shirkaasi inuu iimaan waayay arrimo amni kadib markii uu sheegay isaga iyo madaxweyne Farmaajo inay telefoon ku wada hadleen kadibna uu ugu faanay inuu madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne Farmaajo uu haysta ciidamo awood badan oo isaga daacad u ayaa weliba lacag Dani oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa waa tagay 8-dii markii dhaafay oo maal iyo loo iska maqanto shaqadii iska socoto kuy soo waay waa wada hadal haye 8-dii maxaa dhacay ruuxa ma dhicin haye ah 8-dii waa u jeedaa inay waxba dhicinay ama nimanka ragga hurdaano markuu sidoodii ka caamayro gidaarada ka daqtay xayaaf kale habeenkii dhawr markii wax dhaceen shalay miyam sadda oo soo wacay wuxuu dhigi waxa ay tiray weeyay nimankii haweey gidaarada ka soo laagay wax soo daatay ma aragtay weeyay waxa ay rimay ma arag ciidamadan oo dabaabadka wadana ma ogeynay horta gorgorkan la sheegay anigu waxaan ku maqlay maalin la yiri Galmudug la keenay oo dagaal ka socday gada in la geeyana waa maqlay goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay daljir ka daxsoon horta inaan saas inaan u koodgareysaan aan rabaa haramcad iyo gorgor meel kale ay ka dagaalamaan mala aniga waa research gareey waxaan ciidanka intee la egyahay waxaa la ii sheegay ciidamada turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dad ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata hadda hal maalin shabaab kama aadin wadada afgooy iyo xabar isku xirta waa xiranta huruwa lama tegi karo war gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan jidadka maxay u furi waayeen niman meelay ku jiraan oo cida arag oo ani hadda wax lagu akhriyo ma garanayo hadda awal waxa la soo saas ba yeeli karto hadda dadka reer Puntland saas dhahaan
لكن أقول سؤال سؤال أنا قاني ما إلا الشباب سي كدك توال أربي سؤال سؤال إني إسخر حيان وضدك قيد رعان نمان كان أنا سيدة الله توبر الشكوين أي جيرا مركا وحنا حريسة وإليه مجرس خورت الضلك ما يشو كسو عدو وحن روا أنا سفي عم فهمتها ضدك وحن الله مشي بلد لكن وقرسون وين رونا عني شيء يعني حاجة لهدان كدقي وينه وضل كان دجال سكي وكبعه وقبائل سلايو وحوج لسوشكت وضل كدبابات لجيرسيو أنا يا دمبيليان هونين نوانك انترناشنال كي هذا ضحى 17 سبتمبر هلا احترام 17 سبتمبر هلا متراس ونافت 19 فبراير لك الدمبيس هبين كمر كان دودة نوح الدهاي إن دعده وأنا واحد كي يرسي هذا أنا قرنين إن لا ما أنت رحنت أسكت شيء جاي جاي أيان تهور نوح يري أتسوى كنت قرنين ما أنت دوين وحبو الشيء لا والله مر بوح بعد أنا أيدون عدو شقينا لكن ريالة كمر كان الواحد له وحن كوي بالدلجر كده حصل نينك وحو ربع هذا عدة كي يرسي سي إن لا ما ضح لي انتهى هذا شاطئ ليه لا يدول مجرد ما ضح هو هل لي ما أنت كور رسمي شيء مرايين وحل هاي مظاهرات بيس فلان ربنا منا بدي هذا ربنا نين كان وحير هذا بس ما يصير قرتهي كي ما على نمد يدعي والرجل وزاري صدق هاي السنة يبرك الرجل وزاره هوها وعلن كيسا قلوا لايا حبدي اللي قلت دالي حاكم في السنة سامي وحير عدي شرعي كهر تمت طلاب الله يخاده ورتا مدعوينها ماشي نوفر ليا literally كل أروي يجيسني انت هو لكن جيسي نبدا ستيل الرمية بس ميت كلام يا إذن كاك جواب تون محايا لي جيسي هو ميت كحق أنا كهلا حمانت أنا ضدك قعنت كقفت ماها نن كدير هذا وح عرب دميت كده وسنجرني رنت مركا عنيش شو وح هذا حمر كسر هذا وح كبقى يا إنه دجال سكية وهرلة يقهر لا تذكر waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa kocodsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay inta ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan gudinyaha iyo goysiin hadaan gobolkii kugu jirin baa la yiriyo madaxweynaha kuwa deegaankiina garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba dadka qabyaalada ha u kala saarin dad mararka qaar ku caadifad u qaadaysa arkaya dadaalka aan ku bixinay inuu dagaal dhicin oo dadku waxa heshiisku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa mararka qaar kood meelaha aan tageyno runtii walwalka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara waxba la qarin maayo magaaladii xamar hadii laga wiswasay oo laga shakiyay oo la yiri cuntadeeda ha cunin oo waa sunba ku jirta oo waa lagu dilaya oo ummad tarar ku jirta ma al-shabaab aan ka baqna mise filo soomaali aan ka baqna horta reality aan sheegay maxay leey asaliibta la adeegsanayo mid al-shabaab sakiyada dirta wax difference u dhaxay midowga madax sharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay mark kale ku dhawaaqeen barnaamij nabadeed oo ay ku doonayaan in lagu qabto doorasho xor iyo xalaal ah gudoomiyaha midowga musharaxiinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in wali midowga musharaxiinta aysan ka tanaasulin barnaamijka ay hore ugu baaqeen kuna qabanayaan dumcaha taalada daljirka daasoon ee degmada Bandheere Shariif Sheikh Ahmed oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in barnaamijku uu yahay mid xaq dastuuri ah qof walbana uu soo bandhigi karo aragtidiisa waxaana uu ka digay barnaamijkaasi inay dawladda federaalka Soomaaliya ay markale hor istaagto marka waxaan rabnaa إن أنا عضينه إن أنا كت نازلين موقف كاني هي مبدأ إني هي حقوق ذي أن أتغني إن شاء الله وأهد إن أو صورة جلا بنامبح نبذات وضد كسوة ماليات فكر كود إيكو عبران وكل عدوان إسمه جوبتي محيط هاتو العرق الذي درجة كده حصل إن شاء الله وتبارك وتعالى ما أنت جمعة marka dadka Soomaalida meel ay joogan waxaan u baaqayna inay ka soo qayb qaataan haddana maanta xaqiiqi weyno lixdan iyo dhowr sano kadib inaan banaanbaxna wadaad qabanno macnaheedu waxa waaye dariiqii dawladnimada waxaa hortaagan caqabad iyo diktatooriyad
iyo xurriyad la dagaalan iyo dowlad burburin 19kii bisan ayay xubnaha midowga musharixiinta waxa ay doonayeen inay banaanbax ka dhigaan taalada daljirka dahsoon hase yeeshee laga hor istaagay isla markaana madaxweynihii hore ee dalka lagu weeraray hoteelka Maayida xilli habeen ah iyagoo u diyaar garoobayay ka qaybgalka banaanbaxaasi xilligaas oo ay dawladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay maleeshiyada sababay in ay ka soo horjeedaan dawladnimada Soomaaliya waagaag daawadayaal wariyalkaad naga socotaa waa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo dalmaha saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2022 ee dalka Soomaaliya ugu horeyn dalka Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka walaacsan yahay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo muranka ka taagan hanaanka doorashada ee dalka ayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa loogu baaqay in si wada jir ah xal waaraha looga gaaro ismarwaaga doorashada iyo heshiiska 17kii September waa muhiim in laga wada qayb galo ayaa qoraalka lagu yiri xalka gaarista muranka salka ku haya doorashooyinka Soomaaliya dhamaan saamilada siyaasadda waa in laga fogaado rabshado dalka ka dhaca isla markaana waa in si wada jir ah xal waara looga gaaro heshiiskii dhacay 17kii September 2020 saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxa lagu waxaan rumaysanahay in walaalaheen iyo waliba saaxiibadeena Soomaaliya ay leeyihiin rabitaan iyo bisil siyaasadeed oo ay go'aan kaga gaari karaan mustaqbalkooda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu muddooyinka u dambeeyay wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay isqabqabsiga dhinaca doorashada kadib markii toddobaadkan ay rabshado xoogan ka dhaceen magaalada caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya